الحمد لله رب العالمين صلاة وسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم النهاردة وحافلة يا مانتا وحينو قلينا هي سدي ني لباد أو أينو كغاها اللي دونا ان أنتي فنغال أنتي بايتيس ان سدي أينو سوش هيقني ان فنغس كا أما ميديكيشن اسكا أما دووين كما دراجس كا أنو يستعمالنا فنغس كا ان وحينو سوك لقيبين جنين لبا أو ها أنتي فنغال أنتي بايتيس iyo synthetic antibiotics, synthetic agents ama antifungal scan samaysanay. And antifungal antibiotics sida aynu soo sheegnay waxaynu ku soo sheegnay saddex medication la isku dhan jiray. Saddexda medication oo kala ahaa amphotericin B, nystatin iyo glisofulfan. Waxaynu maalmihii hore ka soo hadalnay dawada la yiraahdo amphotericin B. Waxaynu soo sheegnay dawadan amphotericin B-gu in it high one of the broad spectrum antibiotic waxaan filayaa dhowr slide in aan maalintii dhaweeyd akhrinin waxay noqonaysaa broad spectrum antibiotic antifungal medication oo waxyaabaha loo isticmaalo ay ka mid tahay maxay ama maadaama broad spectrum maadaama inuu soo kala qaybinay spectrum-ada markaan ka hadlaynay narrow spectrum iyo broad spectrum iyo extended spectrum saddexdaba ay jireen aynu soo dhiganay ka koobaad dawadan waxa weeye amphotericin B-gu inay tahay broad spectrum sida casharkiina ka muuqata maadaama broad spectrum tahay antifungal agent ay tahay waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid a saa arkaysaan candida albicanniska ama candidaha agentska candidaha oo dhan cryptococcus neoformaniska ayaa iyadana loo isticmaalaa moldiska oo dhan ayaa iyagana loo isticmaalaa iyo aspergillus fumigatus that means waxa weeye dawadan aan ka hadlayno amphotericin B-gu waxaa loo isticmaali karaa waxyaabo fara badan oo ka mid ah fangaska waxaanay inaga ka fargarayn kartaa fangasyo fara badan oo kala gaargaara sidaa daraaddeed waxaynu sheegaynaa waxa weeye in amphotericin B ay tahay broad spectrum oo ina maalintii dhaweyd ka tagnay waxyaabaha kale ka tagnay waxaa ka mid ahaa adverse effects-ka ama clinical use-ka baan ujeedaa aynu u isticmaalno badanaa dawadan amphotericin B-ga waxa ay noqotay dawada ugu muhiimsan ee loo isticmaalo fungal infectionist-ka life-threatening-ka oo dhan ah ayaa loo isticmaalaa life-threatening maxaa looga jeedaa waa waxyaabaha ama fangaska qofka dili kara goormuu fangasku qofka dili karaa waxaynu soo sheegnay fangasku waxyaaba jaansida uu ku faa'iidaysto inuu yahay opportunistic infection badanaa ka faa'iidaysto dadka immunitygooda uu looga yahay ee uu hooseeyo sidaa daraaddeed fungal infectionist-ka life-threatening-ka kuwa meningitis-ka oo kale oo uu keena cryptococcus neoformaniska dadka aidiska qaba dadka immunosuppressant-ka difaacooda uu hooseeyo dadka pneumocystic jabneyka ay ku keentay pneumonia-da ku dhacaysa laabta kaga dhacaysa intaa waxaynu ogaanaynaa in loo isticmaali kara mahay amphotericin B waxaynu soo sheegno kale amphotericin B-ga in laba si loo kala qaadi jiray mid orala iyo mid systemiga midda oralka ah waxaan idhi waxaa lama soo absorb gareeyo JT-ga lagama soo absorb gareeyo and that's why marka JT-ga qofka laga siinay waxaa loo adeegsadaayo keliya lumen-ka ama tuumbada ku jirta JT-ga oo keliya in loo isticmaalo oo lagaga fangaska jooga lumen-ka ama tuumbadan laga bilaabo afka ilaa dabada wixii fangas jooga inay kaa ku farkariso not the systemic maaha fangaska ku jira calooshaada maaha fangaska ku jira jirka ka meelaha kale ee beerka saameeyey maaha fangaska ku jira maskaxda jooga all that stuff loo ma isticmaalo markaa ta labaad waxay noqonaysaa systemic oo ta systemic-ga oo ama IV lagaa siinayo amaba lagaa siin karo hadday meningitis oo kale lagu doonayo in lagaa siin karo maxay intrathecal loo adeegsan karo oo in dhabarka la xangulada lagaa siiyo oo toos direct lagaaga siiyo then ay kaa wax kaa tarto cryptococcus neoformaniska meningitis-ka keena haddaba markaynu fangaska intaa kasoo sheekaynay amphotericin B-ga intaa kasoo sheekaynay waxyaabaha kale aan kasoo sheekaynay inoodhina waxaa ka mid ahaa intaynaa nystatin u gudmin adverse effects-ka ay dawadani leedahay horeynu uga soo sheekaynaan filaya waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa fever xumad qarqadhiyo muscle cramps oo ah muruqyada inay ku xanuunaan matag bay lahayd yalaalugo ayay lahayd hypertension ayay lahayd oo in cadaadiska dhiiggaagu hoos u dhaco cadaadiska dhiiggaagu inuu hoos u dhaco hypertension waa in cadaadiska dhiiggaagu kor u kaco hypertensionna waa maxay in cadaadiska dhiiggaagu uu hoos u dhaco sidoo kale waxaan soo sheegnay in dawadan amphotericin B ay dhaawac gaadhsiin jirtay maxay kelyaha iyadoo laba si wax u dhaawac jirtay ta koowaad waxay ahayd inay dhiigga ka yarayso oo kelyaha dhiiggu uu ka yaraado ta labaadna waxay ahayd marka jirhku uu sameeyo marka ay yaraato perfusion-ka ama dhiigga jirhka la siinaayo
wuxuu jirku isticmaalaa anaerobic. Anaerobic waxa ka soo baxda midii waxyaabo aan loo baahnayn oo kelyaha damage u keeni kara. Kuwaasina waxa ay sameeyaan maxay inay kelyaha dhaawacaan oo ay tubuliska ama tuumbooyinka ay sameeyaan. Taasi waxa la yiraahdaa acute tubular necrosis. Waxaana loogu waana irreversible oo dib looma soo celin karo. Qofka hadii acute tubular necrosis ama AK ACT ama acute tubular necrosis waxa weeye waa irreversible. While kan kale perfusion hadii kelidii loo soo celiyo perfusionkii ay irreversible noqon karto. Waxyaabaha kale kelidu ay dawadan waxyeesho waxaa ka mid ah inay xiliyo qaar xasaasiyad leedahay. Waxaa kale keeni kartaa liver damage kelyaha ina beerka wax dhaawici karta iyo dhiig yaraan intaba. Intaas waxay ahayd waxyaabihii nooga dhinnaa dawadan la yidhaahdo amphotericin B. Casharkeena maanta wuxuu ka hadlayaa dawada la yidhaahdo nystatin. Dawada nystatin la yidhaahdaa waa dawo inta badan nagu caana. Waxaa aragteen caruurta yaryar ee abeebku uu ku dhaco in dawo dhibiq afka looga siiyo waa aragteen maafilaya. Dawadaasi waa dawo loogu talagalay inay wax ka tarto candidaha ama abeebka ku dhaca caruurta yaryar ee kaga dhaca gaar ahaan afka. Dawadan nystatin mekanismka ay u shaqeysa waxa weeye waxay la mid tahay tii hore amphotericin B-ga. Mekanismkii hore amphotericin B-ga maxaa nidhi se u shaqeysaa? Try it your best. Isku day? Why? I think inaad ii sheegaysaa maafilaya. Waxaa loo sameyn jirtay dawadan mekanismkii ay u shaqeyn jirtay amphotericin B-ga waxaa ka mid ahayd inay permeability-ga wax yeeli jirtay selka ama cell membrane-ka and then ay boris sameyn jirtay. Boriskaasi daldaloolada ku samaysmay cell membrane-ku ay keenaysay maxay inay dhacdo dawadii ama medication-kii aad siisay inay markay cell membrane-ku dalool noqdo wixii gudaha ku jiray dibadda u soo baxaan intracellular-kii macromolecules-kii dibadda uga soo baxaan then cell death una gudhinto. Sidaasi la mid ah dawada nystatin-ku saas bay u shaqeynaysaa. Dawada nystatin-ku toxic bay ku tahay inay systemic gasho ama systemically qofka laga siiyo toxic bay ku tahay deedna waxaa loo isticmaalayaa maxay more topical. Waxaana loo adeegsanayaa maxay loomaada waxaana lagama soo nuugo maqaarka lagama soo nuugo mucous membrane-ka oo mucous membrane-ka waa garansan GIT tragi ama habdhiskii dheebshiidkana iyadana lagama soo nuugo. Dawada nystatin waxyaabaha aadka wax uga tirta waxaa ka mid ah candida species-ka. You should know candida species with nystatin weliba local area-yinka meelaha ku dhaca candida ku dhaca waa loo adeegsan karaa. Marka candida waa loo isticmaalaya. Nystatin marka waxyaabaha loo adeegsanaya waxaa ka mid ah topicalba iyada dusha laga mariyaa jirka. Waxaana loo adeegsadaa candidaha ayaa loo adeegsadaa candida species-ka oo dhan ayaa loo adeegsan karaa. Haddaba sidee maxaa sida loo isticmaalaa? Kow waxaa loo isticmaalaa iyadoo la marinayo maxay oropharyngeal thrush wixii afka finan ka soo baxa oo dhan ee candidaha la tacalluqo oo dhan waxaa la marin karaa maxay nystatin ayaa qofka loo siinaya. Vaginal candidiasis dumarka xubnaha taranka iyagana waxaa ku dhici kara inuu candidaha oo candidiasiskana uu ku dhici karaa and then waxaa loo adeegsan karaa maxay candidahan in lagu daweeyo maxay xubnaha taranka. Intratrigainous candidal infectioniska oo ah candidaha ku dhaca meelaha qoyaanka ama jirku ay istaabanayaan sida kilkilooyinka axilaha maxaa dhahdaa groinka oo xameeraan xubnuhu isxoqayaan dabada meelahaas oo dhan ee jirku uu istaabanayo ama isxoqaya dhididka badan leh iyadana candidaha ku dhaca ayaa loo adeegsan karaa. Marka waxaynu ku dari doonaa halkaas baynu ku joojin doonaa insha allah. Arday waxaan idin leeyahay hala la socda lectureka aadna haloola socdo. Insha allah waxaynu xiiso dambe bilaabi doonaa lecture cusub oo dawada greasy fulfan ah. Marka insha allah assalaamu calaykum wa raxmatullaahi.